Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for studying the English language. Fadlan kusudawo channel kena, Osman Puncher, o admar walba ka baran kartid, loqada English ka, iyo loqada af Somaliga, sido kalentana idin kukuso diari dono, da'adoyin qar, iyo wiliba falogisyo. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii lixaad ee luqadda Englishka. Welina waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Haddii aanu guda galno dhanka casharadeena, casharkii ugu dambeeyey waxaan ku qaadanay saddex xaraf, casharkeenii shanaad. Saddexdaas xaraf oo aan ka dhigaynay erayo, waxaan ku baranay sagaal erayo. Xaraf kasta waxaan ka baranay saddex eray. Ugu dambeyn xarafka ugu dambeeyey aan baranayn wuxuu ahaa xarafka F-ta. Xarafka F-tana ereygiisii ugu dambeeyey aan qaadanayn waxa uu ahaa fish, kaluun. Kaluunka waxaan dhahnay waa F-I-S-H. Spellingkiisa sidaas ayaan ugu isbeelinay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa xarafka ku xiga ee ah G. Cashirkeena lixaad waxaan ku qaadanaynaa xarafka G. G waa xaraf ka mid ah xarfaha shibanaha ah ee luqadda Englishka. Marka xarafkan G oo aad arkaysid, waxaan ka soo qaadanaynaa saddex erayo. Saddexda erayna waan isbeelin doonaa, waana ku dhawaaqi doonaa si aad u fahamtaan insha Allah. Erayga ugu horeeya aan soo qaadanayno waa erayga ginger. Erayga ginger. Ginger, sida sawirka ka muuqato, waa sanjabiil. Sanjabiil oo laga sameeyo shaahiga, laga dhigo xitaa cabitaanada. Waxaa laga dhigaa micnaha waa yara kulul yahay sanjabiil. Marka kelmadda ginger waa sanjabiil. Ginger. Marka jiida waxaan ugu dhawaaqnay qaab G ahaan, waxaan dhahnay ginger. Ginger haddaan isbeelina waxa waaye waa G I N G E R. Ginger. Dabaqna waa ginger. Ginger. Waa G I N G E R. Ginger waxaan dhahna waa sanjabiilka. Marka xarafka G waxaan ugu dhawaaqnay qaab ah ereygan G ahaan ugu dhawaaqno, waxaan dhahnay ginger. Marka waxaan soo qaadanaynaa erayga xiga oo ah gero. Gero. Markaan jiida waxaan ugu dhawaaqnay qaab ah ga. Gero. Marka waa inaad aad u fahamtaa. Aad iyo aad waa inaad u fahamtaa. Aadna u akhrisataa casharada. Xifdisaana. Englishku luqadaadi ma ahan. Maadaama uusan luqadaadi ahayn, waxaa waajib kuga ah inaad xifdisid. Si erayga berita aad u xasuusatid, aad ugu hadli kartid. The more you know more words, the more you speak the English language. Intaad erayo badan aad taqaanid, aad Englishkan ku hadli kartaa. Ereygan marka waa girl ama girl. Girl oo arta la qarinayo ama girl. Girl oo arta lagu dhawaaqayo. Marka haddaan isbeelina waxa waaye waa G I R L. Waa G I R L. Girl. Girl. Girl ama girl. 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 Raad waa qarine. Girl ama girl waa gabar. Xarafkeena B hore waxaan ugu soo baranay boy oo ah will. Marka casharkan G-da ayaan weli ku guda jirnaa. Girl waa gabar. Waxaan soo qaadanaynaa isla xarafka G-da ereygiisii saddexaad. Sida caadiga ah, xaraf kasta waxaan ka baranaa saddex erey. Ka badan waa jiraan, laakiin waxaan anaga soo qaadanaynaa saddex erey. Waxaan rabnaa 26 xaraf ee luqadda Englishka ah oo isugu jira shibane iyo shaqal. Waxaan rabnaa marka in aan min saddex erey aan ka barano, haduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda weli jiidi ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo qaadanaynaa xarafka ku xiga xarafka erayga ku xiga girl oo ah gabar. Erayga ku xiga waana ereygan goat. Goat waa ari.
goat waa ari, ari ari waa guud ahaan macnaha. Goat waa ari. Goat haddaan isbeelina waxa waaye waa G O A T. Waxaad aragtaa inta badan social media ha Ronaldo iyo Messi ya goat ah, macnaha ya ari ah, macnaha ya ari ah. Marka ariga markii la dhahayo marka orgay aa jiro, orgay ingiriiska waxaa lagu dhahaa ram, laakiin anaga maanta waxaan baranaynaa goat ari. Goat ari waa G O A T. Goat, goat ari, ari. Okay, waa isla fahmnaa umleyna. Goat ari, G O A T. Marka waxaan waa inaad xifdisaa erayad, waa inaad xifdisaa saad mar walba usoo xasuusatid. Sidaan ognahay halkan waxaan idinkaga soo gudbiyaa luqadda Ingiliishka asbuucii saddex jeer oo kala ah Khamiista, Jimcada iyo Sabtida. Waa Thursday, Friday and Saturday, ama Saturday. Saddexdaas maalin aan idin soo gudbiyaa, marka ka faa'iideysta Ingiliishku waan socon doonaa. From the basic level to that fancy level, heerka bilaawga ilaa iyo heerka ugu sare waan soconaynaa inta aan ka gaarsiin karno, haddii aan naf qabno insha allah, oo ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ina siiyo. Marka weli waxaan ku guda jirnaa xarfaheenii aan ka dhigeynay erayo aan baranaynay. G sidaas ayaan ku qaadanay. G-da waxaan ka soo qaadanay saddexdan eray oo kale ah: ginger oo ah sanjabiil, waxaan kaloo ka soo qaadanay girl oo ah gabar, iyo goat oo ah ari. G-da waxaan ka soo qaadanay saddexdaas xaraf. Okay, erayo kaloo badan way jiri karaan sida giraffe oo ah gerigo kale, laakiin saddexdaas eray aan hadda soo baranay. Try to memorize, please. Try to memorize these words. Erayadan inaad xafidisid isku day. Okay, G waxaan ugu xigo H. Kelmadda H. H waxaan ka soo qaadanaynaa xarafkeena ugu horey oo ah hotel. Waa eray caan ah. Haddii hanad oo kale magacaaga uu yahay oo lagu dhaho please spell the word hanad. Hadda hanad oo kale markaa isbeelinayn laba xarafaan ka soo qaadanay. Ha'da ugu horeysa oo ah H, oo ha'da H taasoo hadda aan qaadan rabno xaraf kamid ah hadhow inaad sheegi karto kale. Hanad oo kale markii lagu dhaho what is hanad, please spell, haddii lagu dhahay spell, waa inaad dhihi kartaa hanad. H for hotel, hotel, hotel. Hotel nama dhihaysid hotel, hotel. Afka xoogaa oo aa ka dhiga markaa ku dhawaaqaysid hotel, hotel, hotel oo kaliya hotel. Marka hotel, hotel waa hotelka meelaha la seexdo, la kireysto, ama habeen, ama asbuucyo, ama bille loo kireysto, ama sanadle. Marka hotel, hotel, marka ka dhawaaqi waa hotel. Marka hotel waa meeshaas la seexdo, waa H O T E L. Marka waa H, marka waa H O T E L, hotel, hotel, hotel. Wili waxaan ku gudu jirnaa marka xarafkeeni H ta. Hadda waxaan qaadanay hotel oo ah hotel. Erayga kala soo qaadanayna waxa waay house, guri, house, guri, house, guri. House markaan dhahayna guri, either way aamusantaa marka house, house. Ma dhahays house, may no, house, house, guri. Okay, house, guri. House markaa isbeelina waa H O U S E, house, guri. Guri waa naqaana waa meesha qof waliba uu habeenkii seexdo, subaxdiina kasoo tooso, oo noloshiisa, familkiisa, qoyskiisa oo ku wato. Marka house waa guriga aad ku nooshahay, house, guriga aad ku nooshahay. Nuucoo doona ha ahaado guri weyn, guri yar, generally guud ahaan marka magaca guri waa house, guri. Waa H O U S E, house, guri.
واس لا فهمنا نوم لنا ارايغينا سدحات او ان اتش كسو قادنينا وا حواي هورس هورس عرب كوا كرات كودا جينا ماركا ارت كودا باقيسيد هورس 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 وا فرستا هورس وا فرستا وا اتش او ار اس اي سي ذا هاوس هاوس او كلا لوغ دواقا ايدنا ايدا لوغ ما دواقا اي معناها هاوس او كلا ساعده دواقا كو اكتهاي وار كو نيفسان اي بساعدة هورس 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 بليز دون سي هورس هورس وفرستا ماركا هورس وفرستا و اتش او ار اس اي هورس فرس ماركا حرف كان اتش تن وحان كبرنا سدح اري او كلا اح هوتيل او اح هوتيل اي وحان كلا كبرناي هاوس او اح غوري اي وحان كلا انتو كبرناي هورس او اح فرس هادو وحان سو قادنين حرف كاني سدحات وقونا الدنبي عشر كاني مانتا اي لقد انجليشكا عشر كاني لحات اري اغان اقود الدنبي عن سو قادنين و اي اتش اي اي اكو حيكتو مركي عالف بيتا دان اخرينينو I waxaan ka soo qaadanayna erayga ugu horeeya oo ah ink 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 what is ink naada toos ugu ma dhawaaqaysid sanka xiray oo kale ink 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 wadii karta laakin ink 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 alaada ink waxa waaye wa ink waxa way waqad qad qalinka ku dhax jirto oo wax lagu qoro ama dugsiyada markaan dhiga jirno kale waxaan riiqa jirna qad ee xabag iyo biyo aan isku qasi jirna markay isku qasmata markay isku qasmata kadibna waxaan dhuxul inaan soo qaadna anjiliga ku riix aan ku aaminaha aan ku riiqi jirnay saan aga dhigna qad aan quraanka ku qorano marka ink waqad nooc doon ha ahaado qad qada ama blue ama gudud kalarka doonta hal haato generally marka ink waa qad ink marka aad isbeelinayna marka ama hingaadin waxa leena waa i n k ink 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 qad waa i n k ink qad waxaan kale ka soo qaadanayna xarafka i ice cream cream ice cream ice cream horto waa laba eray isku jirto ice cream waa gelato ama ice cream okay ice cream marka waa laba eray isku jirto laakiin markii la isku daro waxa la isku dhahaa gelato ice kaliged markii la dhaho waa baraf barafka biyaha lagu darsado si oo noogu qaboobo ice waa baraf ice taa marka ma aha barafkan oo qurbaha ama Yurubta ka daa ma aha Yurubta barafka ka daa waxaa la dhahaa snow snow ayaa la dhahaa marka ice barafkan waxa waaye waa barafka biyaha aan ku darsano oo warshadaha barafka aan ka soo gadano ama dukaamada barafka lagu gado Soomaali markii la joogo okay inta marka qurbaha joogta ama Soomaali xitaa hada waxaa la isticmaalaa finjeero in bac biyo lagu xiro la gashto kadibna uu isku bedelo ice baraf oo noqdo macnaa biyihi inoo adka isku bedelo liquid from liquid to solid marka adkahaas oo noqonaayo marka baraf marka ice waa baraf ice marka waxa waa i c e marka baraf yahay ice cream cream gooni maxay u tahay cream waa wax waliba oo macnaha qasan oo loo isticmaalo salaan jirko kale jirko waxa la body cream cream ka jirka la marsado ama tinta mid la marsado ah hair cream tinta la marsada marka ice cream maxaa noqon kara waa baraf xooga kareemaysan oo kale macnaha markaan si fiican af Soomaaliana u taxleelina waaye aan u sharaxno laakin ice cream isku qabo marka hadda ice waa fahamtay cream na wuxuu yahay waa fahamtay ice cream isku qabo marka waa gelato ice cream ayaan hadis beelinayna waa i c e ice cream oo ah c r e a m ice cream gelato waas la fahmay okay
ereygeena ugu dambeeyo oo ayda waxaan ka soo qaadanaynaa I land asta kuma dhawaaqaysid. Dadka inta badan way khaldaan dhawaaqaan, waxay dhahaan island ee dhahaan, marka ma aha, waa I land. Asta kuma dhawaaqaysid way aamusan tahay. I land waa jasiirad. I land waa jasiirad. I land. Please don't say island. Don't say please that. You have to say I land. I land waa inaad dhahdaa. Marka I land waa jasiirad. Jasiirad waa naqaana, waa dhul dhinacyada ay ka jiraan biyo, isla markaasaytina markii laga soo baxayo ama la galayo doon loo qaadanayo. Marka ice waa barafkii. Island waa jasiirad. Marka island waa jasiirad. Land kaliyad markay tahay waa dhul. Island waa jasiirad. Aan hingaadino ama spelling aan ku sameyno waa ISLAND. Island waa jasiirad. Island waa jasiirad. Marka cashirkeeni lixaad, meeshaan ayaan ku soo gabagabeynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar walba waxaad xasuusataa luqadda Ingiliishka saddex maalin inaad idin soo gudbi doono asbuuci oo kala ah Khamiis, Jimco iyo Sabdi. Marka waxaan idin leeyahay cashirada ugu faa'iiday familkaaga, ardaydaada, qaraabadaada, dhammaan inta u baahan luqadda Ingiliishka. YouTube-kana nagu dhiirigeli, please subscribe, like iyo comment. Haddii aad u baahan tahay wixii ku dhibin lagaala shaqeyna, nambarka description-ka ku qoran please WhatsApp-ka ku darso, isla markaasaytina meeshaas nagala soco. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haddaan conversation-ka gaarno si aad meeshaas ugu sheekaysano. Marka waxaan idin leeyahay aniga oo ah Teacher Osman Abdulqadir Banja, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.